way xex xex ka faalayda xex kala xariinta nidaam xukuumad daran ee dadka iyo gulus ee kala dheer soo waxaad ka hadlaysaa maxaa siisa ugu jirtaa ma haadiga waxa ku qarsoonaysa ma shaqaale dawladeed baad soo inta ma tid waa kan hay'ad madax banaan adeer ii kala dii soo inta ma lihid inta saa ka qancaliya shimiir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo uhin lahayn dhigiso aniga war waa bacbac laysan dhigiso si adab leh noo dhigiso waliba waxay rabtay xasigi si noo dhigiso waxaan rabaynaa inaan qeylan annaga kaanid weydii laa wax weye 211 0202 1,700,000 dhismayaasha iyo dugsiyada iyo cisbitaalada gudoomiye waa taabatay ma isla kuwa unbaa mise waa qaar ka duwan horta dee ma badna haddii sidaa loo eego su-aashaydu waxa weeye waaye 311,002 waa 1,700,000 dhismayaal iyo dugsiyada iyo cisbitaalada ma isla kuwan imakaba aad ka hadlaysay hargeysa ama unhcr aad kala hadashaan ama xagga hay-addeenaba ha ahaatee ma isla kuwaas mise waa qaar kale oo ka duwan kuwa aynu doonayna inaynu halkaa wax kaga qabanno pointka labaadna waaye aska dhaba 311,002 waa headheadkeena ka mid lagu talagalay dhismaha meesha ka socda fooqa sanadkii hore waxay geliyeen haaf ma jareen haafkii kale sanadkan geliyeen waa intaa waayahay accountka kale ee su-aashaita waxa weye 300 million barakacayaasha qaxootiga colle general informationkaagu si fiican ugu jiro isaguna waa T04 waa wax yaroo isagana leeg arrinta barakacayaasha kolle 160,000 oo qoys halkaa ma noo taaban kartaa gobollada ay gobollada iyo siday ugu kala badan yihiin barakacayaashu waxa kale waa farakutirisa asoolada hargeysa oo barakacayaal gacan ku samaysa maxaynu markaa gudoomiye hawshaa doonaynaa inaynu ka qabano barakacayaasha kolley meel la dejiyay u baahan yihiin biyo way u baahan yihiin caafaad way u baahan yihiin xanaana way u baahan yihiin cisbitaal way u baahan yihiin qorshe ahaan unka hay-ad ahaan ama xukuumaddan noo qorshaysan aanu doonno in cid wale wax nagala qabato dadka barakacayaasha waxay u baahan yihiin inta qofka binaadanka u baahan yihiin caafimaad waxbarasho biyo inta qofka binaadanka u baahan yihiin degaan nadiifa sax guryo hoy waxaasoo dhan ka horeeya suuliyo waxaasoo dhan waxaa ka horeeya dhul ay leeyihiin in la helo dhul ay leeyihiin baa intaa qaris karaya iminka maayarka berbera aad iyo aad baan ugu mahadaqaynaa 400 oo guri baa loo dhisay dhulka berbera qaris meeshaa loo magaalo cad waa 400 oo guri hargeysa ilaa iminka intaan dhul helay meeshaa loo naasaha looda wadada 200 iyo kutka laga rabay 100 guri baa iminka loo dhisay meesha la yidhaahdo kowrame hadda 100 guri ayaa la bilaabaya waa wixii dhul leh ee dhulkooda u sharciyeysan yahay ee maayaradu ay nala shaqeeyaan dhulka siyaan marka laakiin dad degan dhul dad leeyahay suuli kama qodi karta ko meesha la malowle dhulka dadku iyagaa leh caafimaadkii bay leeyihiin biyihii bay leeyihiin waxbarashadii bay leeyihiin intaba way leeyihiin qalax malowle ayaana la malowle waxaa la mid a nasaha lodsi meeshii dad leeyahay meeshii dadku dhulka leeyahay adeegyada asaasiga oo dhan way wada helaan wasaaradda caafimaadka lasoo kaashanaa wasaaradda waxbarashada lasoo kaashanaa marka meesha lala dhiso xaruntii caafimaadka ina lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo iskuulkii marka la dhiso waxaan ku wareejinaa wasaaradda waxbarashada iyana macalimiintiday iisa iminka meelaha noo qorshaysan in aan helno haddaan dhul u helo waxaa ka mid a halkan ishteed hoose waxaa ka mid a xmud maxamed mooge loo meelooda waxaa ka mid a naasaha lood loo meelooda 4 meelood 5 meelood meelo hadda noogu daraan waana ka wada hadlay maayarka iyo waa xabar diyaarina bay yidhahdeen waa meelaha u baahan imkana qorno haddii dhul loo helo dhul marka la helo uunbaa adeeg bulsho loo qaban karaya inta ka horse aad qaban karasa ma jirto waayo qofkiis dhulka laba qoday suuliyaha ka qodina wkartid wax kale waay talada dhul waa kuu sheegaya kuu sheegaya waxa muuqata ay gudoomiye raalli ah oo shaqaad ma ka mid tahay dhibaato bara
dhammaan bay inaad nadiifisaan shaqaalihii aan ahayn joogtada, laakiin weli xirba weli sheegaya ha odhaahdii sheegaya. Markaa taa maadaamay waxaan tixgelinteeda qaadanayna, maadaama warbixintaadii hore noogu jirtay inay halkaasi dhantahay, waxaan umalaynayaa inu xerka sanadkan wixii ka dambeeya aynu u dhigi doono siday exactly imikaba warbixintaadii ku jirtay ay tahay, ee in xerka iyo wixii ku jiraba sanadka dambe howlaha kale ee muhiim hay-adda u ah in magac ahaan loo bixin doono. Shaqaalaha aan joogtada ahayn ayaa yacni magac ahaan ku jira. Marka oo kale shaqaalaha madaxweynuhu magacaabay guddoomiyaasha guddoomiyeyaanada wasiirada kuwaasa shaqaala joogta su-aasheeda ugu dambeysa waxay ahayd in qodob aad weydiisay weeyaan oo kulle hay-adaha ay ahayd hay-adihiina guddoomiyuhu inoo qaxay inteen su-aasha ugu dambeysa aan kulley waxa weeye IDB-da barabay ku bidayeen horta dadka barakacayaashii liiska iyo sida aan u heli karaynan xafiiska uga heli karayn iyo weliba lifaaq ah wixii aad nooga baahan kartaan ee aad soo kartaan detailka waaba iska yariya meel walba aad siraadaan waxaa malaha wayda kala qaban karaan ee inuun ayadna leh recommendationa su-aasheeda taasi ma kusoo gabagabayna dadka imika liiska halka kuma ayna, laakiin taana waxa weeye waa waqtiga. Talabixintiinnaiyo wixii aanu markaa tala ahaan adla odhan lahayd waxaas waa iga dhantay. Imiso xeraq xooti oo si rasmiya u diiwaangashan baa imika waddanka ka jira, imisaase tembareriya oo ku meel gaara macnaha dee goobo barakacyaala NDPS waxaa la dhahaa may barakacyaal baa ka wadaa, imise barakacyaala oo waddanka xerooy wadi ka jira iyo oo rasmiya iyo intaan rasmiga ahayn baa rabaa su-aashaa la weydiiyo. Macnaha dee goobana waa ku meel gaar, goobana waa imika mudday dee shaqaynayaan soomaa macnaha dhammaadkii 2020 waxaa gobolka sool laga saaray dad halkaa deganaa oo ay dowladdu ka saartay oo gobollada soomaaliya kasoo jeeday dadka nabadgelya daraa lagu dadka nabadgelya daraa lagu eedeeyey sidii la sheegay. Wax idii rijis karaa sanaayo barakacyaala oo ku jiray miyay miyay jireen xata kala socotaa insha allah. Goobta NDPS-ka ee Mandheere ku taalaa oo su-aasheeda saddexaad, dadkaasi in badan waxay ka cawdeen in aanay goob caafimaad lahayn ee dhowr jeerna la diiwaangeliyey in guryo loo dhisi doono, bal iyadana inaad macluumaad naga siiso insha allah. Taas su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye hay-adaha dadka ajaanibka ee dalka jooga waxay diiwaangelisay waxaanay siisaa kaar aqoonsi oo loogu aqoonsado sifada ama santuska ugu jooga dalka noocay tahay. Kaarka waxaa saad bay u furtaa $10 bay ka qaataa. Kaa idinku maxaa kala socotaan? Intaasaan kusoo koobi lahaa labaaaan kaga bilaabayaa inta dhul ay leeyihiin degan iyo inta dhul aanay lahayn degan tembareeriya rasmisaas ma kala noqonaya ila wax markore wada rasmi wada barakacyaana. In fact hadda
tirada rasmiga dusha kama hayo laakiin de xabiiska taala waa laga heli doontaan waa noo kala qoran tahay waxa se badan kuwa imika imika inayhiin degan ayaa badan dadkii soo laga saaray barakayaal mid ku diiwaan gashanayeen markaasi waa su-aal u baahan oo arrin siyaasi ah xildhibaan adan kaa weydiinaya dadka soomaaliya ka yimaada ma ajaanib baad u taqaanaa mise muwaadiniin baad u taqaanaa kaba u taqaanaa dee noobe diiwaan gashanaana arrintaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo magaraashka shaqo ku leh maaha wax naga noqoseeya qaxuntinuu naguma diiwaan gashanaa barakacyaala marka hore maanan aqbalin oo ajnabi baanu u naqaanaa anagu taasina waa taa mandheera horta waad ku mahadsantahay deen xaafadaadii soo qadinta kun kalead waxbaiga weydiin weliba qaybta muuse cabdilla hadi weydiisay waa dhegayso xaaji waad ku mahadsantahay war wadareena dhegayso mandheera waa meesha ugu badan ee wax ugu badan aanu geyni mar kasto wax yimaadaan war waanu kaaga dhigan yaadan adaa ka hadli keligeed dhegayso xil dhibaan day dhegayso bliis xildhibaan adaa ka dhiga dhegayso waad kuwa kale weydiisada silcaya agtaada ku silcaya mandheera waa meesha ugu badan wax geyno waana taqana in laba u qaybsan tahay wax walba waxaa laba u qaybiyay isku dilin labada qolada siyaasadun baa loo keenay marka hore labada qolada siyaasad baa lokeenay arrin deegaan baa loo keenay mushkiladana haysatana waa barakacyaal arrin deegaan loo dejinayo laba reer oo meel isku haystaa ay dadkiina yahay marka waxaasoo mashaakil annagana haystaa ma jirto meel loogu ballanqaaday in guryo loo dhisay totally ceelal baa loo qoday wixii la siin kara marba heedaan u yimaadaa markii ilaa intaa samayno inta badan waxaa dhamaan dheregeeya labadaa meelood kala qaybiya laba islaagu qaybiya taasina waa taa hay-adaha dadka diiwaan geliya taa lacag bay ka qaadaan warkaa ma hayno iyagaabaa lacag siiya taasi lacag ugu qaadaan waxba kama jiraan warkaa hay-ad baa inta kaarsiiso lacag ka qaadaa waxba kama jiraan warkaasi xil dhiban dib u hubiyaa dib usoo hubi soo xaqiiji dad xaqiijo tallaabo inu ka wada qaada dee hay-adda waxaa samaysa wixii noo yaalla iyadoo lacag bixisaa kase lacag uga qaadaa afartaa su-aalad bay weydisan maayno bismillaahi raxmaan raxiim gudoomiye waxaa jirtay dab dalka magaaladeena Hargeysa iyo dalka guud ahaanba taabtay oo khasaaro badan gaadhsiiyey suuqa waheen ummaddii halka wax ku noqotay ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu waxa weeye wax ka khayr badan ugu bedelo waxoodii waxay ahayd dhaqaalaha dalka arrin saameyn weyn ku yeeshay waxa dhacday oo guddiga lala soo wadaagay xog odhanaysa shaqaalaha hay-adda barakacyaasha in laga jaray qofka eedaa 800,800,000 oo laana inay waday xaqiijin doono xogtaas waxay tilmaamaysaa inaan ikhtiyaari looga jarin dadku muwaadiniinta inay ka qayb qaataan wixii dadka gaari dhaawaca waajib bay ku tahay oo waa laakiin warkaanu haynaa waxa weeye qofkii eed ahaa mushaharka qaadanayay 800,800 laga jaray weliba mandatory laga dhigayo waxa weeye consensus lagu gaaray aanay ahayn gudoomiye aad adigu go'aamisay ata anaa soo go'aaminaya loona caga jugleeyey lacagtaa lagaga jaray si aan waxa weeye xuquuqdoodii si aan iyo xoriyadoodii waafaqsanayn marka xadiga lacagtaa maxaad ku salaysay xadiga lacagtaa ma jirtaa maxaad ku salaysay ma jirto
والله شقاد كلية قرن كويس أنت سينا ترى ذا بركة عياشة فريس بالملك استولوا جوي دي أتسا وتوبت حاط كرك كايسة وضو جبت واحد سكت كوحتي كوح اللي بانك كوي دي ما ديره السياسة لوك هنا مش وايو إنت السياسة دوك أنت يا تسيجسا سينا كأكل اللي مرتين تسا كوي تشيني سؤالك شدو تتكلم فرايو مالا waxa maqnaayay warbaahinta hore dadku lagu dhulka joogan lagu hagaajin karmay dad baale dhulka joogan maxamed muugi iyo nasar dad baale reeraale marka dhul leeyahay ma la dejinaya waxaan korka ay ku sheegaya quraanka korka ka haya iyo hadalada intaad ugu jiraado qaxuntiga ma dheera jiray qaxuntiga barkaashi ma kala taqaanadu markii hore qaxunti ma barkaayaan siyaasad ballo هذا كله يقول توش، واحد كله يقول جيد. وحكومة تلا تاس، هذا اللي بدونه شيء. هذا كله. ما حكى خصية تاس، ما شغل كوت تلا دقيقة. شغل كوت تلا ما هت، وردنا كلا قبوا. وشغل كوت تلا ما ها. وارد حزب لا كسر ده حضر صوبره. واروح بيشة. شركة دي. وارد مش بس كده. هذا توش. شركة لب. وارد خاو توال ما يادقة. إن خير من الرهاية. وارد هنو شيء وحياه. وأضو كم إذا هذا كي دتشيني يحس بيجا كل مية جريها دتشيني بات كم ده هذا خد عليه بقى تي وقت قاسي ولا بكون يستير شكي يحس بيجا كل مية فوقتي مقالة برا على هل ماذا كان قال بقى مرة هذا ما نسي قلته هذا كلام ما كان قال بقى ماذا يلوك مش تدي محل هذا كذي كذي محل هذا كلام أنا ما يربدي كذي محل هذا كلام نقصي محل هاي دي وتقول دوري وحيا شيك وبرير كذي شيك ده وحيا هذا بالعظم شيك طب كم شيك وحيا هذا بنقول مركزنا قرنا يا كهذا بالشيء ورتو حيا أنا والله العظيم ممورة لي قرشة شعية وحواني لي يبقى هالكيرس كو سوري شو بدوري سيئا كيف دي دي شو بدو لي وحلم مين يا حبوريسي إلا بنسيس الوقت وتلقلمات إلا بنمكتب وار إذا كا كو تلقى هالك انت تكون مكتب روحوا نوي ديني يمكتك حد ما نتا ساوت لي حد ما نتا عروا لهذا الشيء وار عروني لبني لو سياسيون وار والله لنا وإيش معك إيش تخلق بين الدسوس يا برمن إيش تخلق بين الدسوس حربة خارج حربة كرد حربة حربة كرد شو بيا إيه كذا غير أمريكا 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 وريارة ورحش بيجي نمر كلا تفتحها وضع عبادين يحجستو حميلة باشا هذا رام كوشة بقى حركة شغالة دولة ما أخرده إيه إمك أيدك على بس غريسة ما أخرده قدم كيس أفراد ما أخرده مركا كاسو أخرده جاهلني ما كان مقتدي مركا كاسو أخرده إلا وكان حير بكدم بيه ككدم بيه وكان كان هيك هيدا كحالة نظام كم واحد شغالة دولة مثلاً كل بيتا هو كان خيال كان وين هيدي بذكر كان كده بيجي هذا يقولي مثلاً الله يحرسنا سخر ما ويحه هيك على هيك الحديثة نظام حكومة ترى يكاد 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 هذا ريك هذا دي سو انت اي مليهد انت ساكاقا عني سمير قفتو ام بع بع يا عب عبي اوهين لهين ادقي سو انك وروا بع بعلي سنة ادقي سو سي اذب لي نودقي سو ليبه سي نودقي سو روحان بيشوني خير من نغير حكرا الله يمنى
شكرا إلى الانتساء يدود عدد